السلام عليكم. سؤال هذا أرضي ذا حياة ميديكال كوليج ما تحن قانونا عشر كي صديحات وحن كس وحن ولي أن كوب دجرنا في ترسين أول وحن عروس وقانون أي تيمبريتشر يور سبيريشن ريت حتى وحن قانون دونا بالس بالس تتخرب حسب قدام بالس إي بلاك بريشر Pulse wa blood flow created by the contraction of the heart. Wa contraction wadnaha sameeyay way pulse halku blood pressure u yahay wa xoog uu ku maro xididada dhiigga way markana wa contraction wadna sameeyay ama waxa dhigi kartaa heart rate. Marka pulse rate wa contraction wadnaha sameeyay marka ee waxa jirta bukaanada meela laga cabiro marka la rabo in pulse rate laga qaado kale pulse size ka ka sameyn karno waxa kamid ah temporal artery femoral artery sidoo kale posterior popliteal posterior tibialis carotid artery sidoo kale branchial radial dorsal pedis ka kale in mark sides ka soo kale waa kuwana halkan fiiri wuxuu ahaa temporal mark temporal ku jira dict hoosteeda xididka dict hoosteeda ku jira ba ka cabireysa muusk fiirsada marka meelaha laga cabiri karo waxaa ka mid ah waxaan nidhi temporal bone sidoo kale P waa femoral waa left femoral meesha ay ku dhamaato wey waakana B left femoral meesha ay ku dhamaato C oo kale waa lowga hoostiisa D oo kale waa canqowga E oo kale waa dhuunta F wa branchialiski wa garabka radial sidoo kale waa meesha ay ku dhamaato radial and ulnar radial meesha ay ku dhamaato ama ora curta meel la soomaalisa ora curta sidoo kale lugta dusheeda meelahaas waa meelaha markii aad pulse raadinay sidoo kale laga cabiro waa badanaa markuu qof dhinto pulse-iisa la fiiriya in ay jiraan wadnihii inuu contraction sameynayo in kale waa meelaha badanaa waad arkama filaya ama qof inta marka la baarayo waxaa laga saaraa badanaa waxaa laga raadiyaa midkan carotid artery oo dhuunta ku jira iyo radial artery kuwaasaa badanaa la fiiriyaa si ma garanaysaa qofkii inuu wadnihii ay contraction sameynayo in kale in la ogaado wadnaha haddii contraction sameynayaanna waxay ka dhigantaa qofka uu nool yahay haddii contraction la waayana qofkaas ma noola way ka dhigan haddii contraction uu yaryahay laakiin ama uu badan yahay waa iska xaalad abnormality ah marka bals sitiskaasa laga cabiraa waa kuwana iyo qaab kalaa sawirka leh okay waa bals rate the normal bals rate waa maxay the normal bals rate adult range celiska dadka weyn waa 60 ilaa 100 beats per minute halkii daqiiqo waxaa laga rabaa contraction inuu wadnaha sameeyo 60 ilaa 100 halkii daqiiqo contraction inuu sameeyo marka contraction waxaa la ma fahmin contraction waxaa la markii ay wadnaha marna dhiig ba soo gala marna dhiig bombeya soomaan usku ufta dhiigga markuu dhiigga soo xaronay waxaa la relaxation markuu saarayna markaas baa contraction ah marka contraction kaas way pulse rate waa marka halkii daqiiqo wadnaha wuxuu contraction sameynayaa ama uu dhiig tuurayaa 60 ilaa 100 buu tuurayaa marka waxaa jirta normal heart rate oo da'ahaan iyadoo loo eegayo infantisko kale waa 120 ilaa 160 toddlerisko kale 90 ilaa 140 preschool student elementary school waa 80 ilaa 110 school age isko kale waa 80 ilaa 100 adolescent waa dadka daangaarka ah 60 ilaa 90 adult waa 60 ilaa 100
marka cara hadii lagu weydiiyo kale su'aal oo balse normal balse rate waa dadku weyn 60 ilaa 100 inta kale waa kaasa caruurta iyo markay iskuul iyo preschool ay yihiin qaabka se kale yeelanayaan. Marka sideen u qaadaa ama sideen u dareemaa? Waan fahanay waa maxay balse rate, waan fahanay meelaha laga qaadayo. Okay, markaan qaadayo maxaan sameynayaa? Waxaa sameynaysaa marka ugu horeyso waxa weeye you feel the pit, waxaa dareemaysaa garaacid pressing adoo riixaya the arterias which are located the close the skin surface. Hadaan si kale u dhaho, waxaad dareemaysaa garaacid adoo riixaya xididada oo ku yaalla meel u dhow dusha sare ee maqaarka, meelo gaar sida meelaha gaar oo meelaheeda ayaan soo sheegayay: carotid artery, femoral artery, radial artery, branchialis. Waa meelahaas ka dareemaysaa. Wuxuu yiri waad riixaysaa, waxaad riixaysaa adoo wax yar riixaya, waxaad dareemaysaa garaacid xididada badan waxay ku yaalaan iskeenka meel u dhow. How to check pulse, waa weli ku jirnaa. The pulse weli kii buu la socdaa. The pulse can be found the side of the lower neck, tusaale ahaan meelaha laga helo lower neck, dhuunto kale oo qeybta hoose, sidoo kale elbowga kale, sidoo kale resti oo kale. Resti waxaa la urac u shumiyaa soomaaliyaan oo meesha ay ku dhamaato tibiyada, jointigaas marka aagaas laga bilaabo meesha radial ay ku dhamaato. Marka place the tip of your finger index middle fingers, farahaaga dhexe saar proximal the patient rest, patientiga uraacurtiisa on the thumb, adoo suulka hoos kaga soo qabanaya. Marka facialska ayaad ku riixaysaa. Tusaale ahaan, marka measure the rate of the pulse, waxaa sameysaa marka measure gray cabir the pulse, waxaad cabiraysaa in the beats per minute, halkii daqiiqo intee bit buu sameeyay, intee garaac buu sameeyay. Waxaad tirinaysaa count for 30 seconds, waxaad tirinaysaa 30 second and multiply, waad laba jibaaraysaa. Tusaale ahaan, waxaad tirinaysaa 30 second, waxaa kuu soo baxday 10, haddii kuu soo baxay 10 baa ku daraysaa 20, haddii kuu soo baxay 20 baa ku daraysaa 15 second ama ku dhufo 4. 30 second samee kadib laba jibaar ama 15 second samee ku dhufo 4, waa samayn kartaa. Okay, marka waxaa dhici karta mararka qaar waad cabirtay, markaa cabirtay waxaa dhici karta inuu qofkii kacsan tahay ama inuu dhacsan yahay, waa xaalad abnormality. Haddii ay imaato marka if the rate is the particularly slow ama hadduu hooseeyo or fast ama uu fast yahay, it's probably best to be sure for the full 60 seconds in order to minimize the error. Wuxuu leeyahay haddii ay jirto kacsanaan ama dhacsanaan, waxaa ugu fiican inaad ka cabirtid full 1 minute, hal daqiiqo oo buuxda, full 60 seconds waa hal daqiiqo, in order to minimize, loo yaray erroradoo kale haddii error uu jiro kale. Waxaa ugu fiican marka inaad baasaha cabirtid hal daqiiqo, haddii aad soo gaabsanaysid 30 second kadibna laba jibaar ama 15 second kadibna 4 ku dhufo, intaas waa isticmaali kartaa. Marka balse rate intaas kaga soo gudubnay, marka si guud haddaan ugu dulmaro balse rate, waxaan nidhi waa contractionku wadnaha sameynayo halkii daqiiqo wax la cabirayo. Tusaale ahaan, marka okay, waan fahmay inuu hal contraction yahay, xaggee laga cabirayaa? Waxaa laga cabirayaa tusaale ahaan inta ugu badanaa ugu caansan waxaa ka mid ah radial artery, sidoo kale carotid artery, femoral artery, kuwaas ugu caansan oo laga cabiri karaa. Carotid artery kale wuxuu ku jiraa halkaa dhuunta, waa kana sawirkiisa, tusaale ahaan waa kana sawirkan, halkaas
sidoo kale waxaa ka cabiri kartaa radial. Okay, marka seen u heli karaa xididkii, marka cabirayo seen u heli karaa, waxaad u heli kartaa meesha lagu tilmaamay baad gacanta saaraysaa. Intaadan xisaab bilaabin, garaac xidid ma dareemaysaa horta, gacanta saar garaacid ma dareemaysaa. Markii aad garaacida heshid oo leelehe waan hayaa garaaciddii, stopwatch la soo bax, stopwatchka daar, kadibna xididku garaaciddiisa xisaabi. Tusaale ahaan, garaacida xididku wuxuu sameynayaa dhig, dhig, dhigtaas aad u jeedid, marka wadnihii contraction bay soo sameeyeen, xididdii bay dhiig ku soo shubeen bay ka dhigan tahay. Halkii jeer oo dhig aad dareentid, one baa dhahaysaa, dhig kale labo, dhig saddex, dhig afar, dhig shan, dhig lix, dhig toddoba, dhig siddeed, dhig sagaal, dhig toban, labaiyo toban. Markii aad labaiyo toban maraysa stopwatchka start three, waxay maraysaa 50 seconds, jooji stop gare, kadibna tusaale ahaan waxaa iisoo baxday kore labaiyo toban soconaa, labaiyo toban oo waxaan ku dhufanaya afar, xisaabta iisoo baxdo weeye bukaanka baarisihiisa. Tusaale ahaan hadda aan samayno anaga, tusaale ahaan bukaankii waa kanaa radial artery aan ka cabiraya. Marka radial artery, radial artery waxay ku taalaa suulka hoostiisa, suulka hoostiisa meesha oo laabatada ah baad ka baarisaa. Suulka hoostiisa labadaada farood, labadaada farood waxaad ku riixdaa suulka hoostiisa meesha laabatada ah. Markaa saa u riixid, waxaad dareemaysaa garaacid. Just ani hadda waan dareemaya garaacid. Okay, waxaan la soo baxayaa stopwatch, stopwatchkiigan la soo baxayaa, 00 ba ii saarantahay stopwatchka. Okay, xididkii waan raadinayaa, xididkii garaaciddiis intaan ka dareemayo ma taabanaya saacadda. Garaaciddii waan dareemay, waan taabanayaa start, start baan lahay saacadda. Okay, waa hayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
marka ee ku dhufa marka 4 19 lagu dhuftay ee 4 marka u xiri waa konton iyo lix. Okay, ee marka maxaan sameeynaa ee aniga hadda waa cabiray wuxuu ii noqday 19 marka salaahan marka aksa ee wuxuu ii noqday baasahayga 19 marka ee 19 ku dhuf marka 19 ku dhufo ay 4 waa imisa waxay la mid tahay waxay la mid tahay isku dhufta konton iyo lix marka hadda baasahayga waa konton iyo lix konton lix buu la mid yahay baasiga marka waa konton lix marka marka rabtid inaa xisaab isqaabkaas oo xisaabinaysaa marka hadhow bukaankaas konton lix ma noqon konton lix marka abnormal miya ama waa normal waa iska afar baa dhiman iska caadi waxaa laga yaabaa madaan keliya yahay stopwatch intaan daaray waxoogaa yar dibi u dhacay iska lixdan meelahaas okay marka sidaas baad samaynaysaa markasta marka hadalku kooban waa intaas wax weyn waqti weyn u baahan maahan waa hal mar keliya u fikir salaan qof bukaanku waa kana halkii laga cabiraa waa fahanay radial artery noo soo qabo gacantaada radial artery wuxuu ku jiraa gacanta suulka lafta ku aadan meesha laabatada halkaas ku jiraa halka labadaada faroosaar tusaale ahaan hadda bukaankan barta laga saaray suulka soo jidaan inuu ku aadan yahay gacanta inay suulka ku aadan tahay halka ay gacanta ku aadan tahay buu ku jiraa halkan labada farood halkay ku aadan yihin labada farood aan ku cabiraysaa bukaan halkaasaa saa u saaraysaa markaad dhigdhigta aad dareentid garaac tasiiba u dareemaysa markaad garaaca dareentid
but stopwatch start dhaysa markay sal start u dhaado digta hore 1 wa bilaasa 2 3 4 5 6 kaabka soo wadaysa ila ay 5 second inta ka gaariso 5 second ano 12 shan to maraya iyo soo gaartay 5 second waxaan ku dhufanaya 4 ama 7 second baan tirinaya 7 second halkii igu gaarto waan laba jibaaraya waa intaas marka balak waxaan ka wadaa pulse rate marka aan tiro marka waxaan filayaa inaad fahanteen waa intaas wixii su'aal aad qabtaan insha Allah waad ila soo wadaagi kartaan casharka maanta intaas aan ku joojinaynaa waxaan nooga xigo black pressure hoogaa uu ka dheer yahay pulse rate iyo respiration rate marka insha Allah aan ku xiga ayaan asagana si fiican u sharxi doonaa. Terima kasih.